saddexdii iyo barkii saaka ayuu inagu guuleeyey in meydka marxuumka la soo saaro. marxuumka la aasi doono saddexda galabnimo ama maanta bacda casar insha allahu tacaala lagu tukan doono miski jaamaca. hawshan hawl ku talagalama ahayn, lakiin haddana in cashar laga qaatay noqon doonto insha allah. waxaan taasi tiraaya looga dirannaa qoyska iyo ehelka ciidamada dabdamiska, bahda ciyaartooyga, shacabweynaha reer gibili, dhammaan shacabweynaha reer somaliland, geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum caydiluus sheekh cumar basiiri oo shalay toole ku dhacay dhaamka, ilaa shalay ilaa saakana aynu baadi doon ugu jirnay si aynu meydkiisa u heli lahayn. ilaahay subxaanahu watacaala faldigiisa lixdii iyo barhkii saaka ayuu inagu guuleeyey in meydka marxuumka la soo saaro oo la helo. ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, ilaahayna subxaanahu watacaala ha u naxariisto, guud ahaanna sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. waxaan jecelahay runtii maamul ahaan inaan aad iyo aad ugu mahad celinno cid kasta oo shalay markay dhacdadaasi dhacday ilaa iyo saacadda iminka dadaal ugu jirtay sidii loo heli lahaa meydka marxuumka, oo ay koo ka yihiin ciidamada kala duwan ee ciidanka dabdamiska ee uu ka tirsanaa, oo markiiba soo gurmaday ciidamada qaranka iyo booliska ee gobolka, sidoo kale buusayaasha aanu runtii gurmadka u diranay ee ka kala yimiday degmooyinka Seylac iyo Berbera, oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinay iyagana ilaahay ku asturo inay soo qabtaan. waxaanu jecelnahay inaan u mahad celinno qaybaha kala duwan, ciidanka badda, ciidanka dabdamiska, iyo maarayaha dekedda Berbera. saddexdaa dhinacba waxay iska kaashadeen runtii ciidanka quusiyey ee gurmadka ugu yimiday magaalada Berbera, iyo sidoo kale bara saabka gobolka Selal Mawliid oo soo tabaabushreeyey ciidanka iyaguna quusayaashii magaalada Seylac ka yimi, oo xalay oo dhanba runtii safar soo ahaa. aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa, ilaahay subxaanah wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii sarkaalka ciidanka Dows ku geeriyooday. waxaan mar labaad tacsi u dirayaa ciidanweynahoo dhan, siiba gaar ahaan ciidanka dabdamiska qaranka, meel kasta ay joogaan oo daafaha Soomaaliland oo dhan jooga, kii soo gaadhi waayey kii jooga oo tacsi tiraale ayaan u dirayaa. hawshan ilaa xalay ilaa shalay waan ku guda jirnay. waxaan aad ugu mahad celinayaa maayirka magaalada, wasiirka isgaarsiinta, iyo guddoomiyaha gobolka oo runtii iyo xildhibaanada intuba ay nala garab taagnaayeen hiil iyo hooba. runtii sidaa laydinka warramay maanta ayaa saaka subaxnimada hore ayaa lagu guuleystay in uu kasoo baxo halkaa laga soo saaro meydkiisii. waxaan si gaar ah runtii aan ilaahay ugu tirayaa nimankaas quusayaasha noo kala yimid Berbera iyo Seylac, ciidanka dabdamiska heer qaran oo isaguna ilaa shalito runtii markii dhacdadaas dhacday taagnaa, intaa naga gacan siisay dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. shaqo qaran baad gudateen, abaalkeedana waan idin haynaa. marxuumkaana ilaahay waxaan ku barayaa inuu qoyskiisii iyo qaraabadii ehelka dhammaan uu samri iimaan inaga siiyo. inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. waxaan tacsi tiraanyale halkan ugu darayaa qoyska reer cumar sheekh ibraahim sheekh cumar basiiri, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer somaliland, geerida ku timid caydaruus sheekh cumar oo ku dhacay daamka maxay ahayd magaalada Gabiley, oo halkaa ilaa shalay aanu ugu jirnay hawl badan sidii looga soo saari lahaa maxay ahayd meydka. isagana waxaan ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan ehelkiiyo qaraabadana samariyo iibaan ayaan ilaahay weydiinayaa. aad baan ugu mahad celinayaa, allah ka jazaay siiyo gobolka, barasaabka mayorka iyo wasiirka oo inala xalay aan ka seexanba, iyo xildhibaankaba iyagana waxa weeyaan. aad baan ilaahay ka jazaay siiyo dhammaan tembiya dadko dhanba intii ka hawlgashayba. in dhalinyaro wuxuu aad loo jecel yahay, bulshadana aad ugu xidhan tiisii baan tihiin maalintiisii saakaanay u suurto gashay in badmaxayaashii ka yimid Berbera iyo Seylac ay soo saaraan, iyagana halkan mahadnaq gaaraan ugu gudbinaynaa. waxa kale halka tacsi uga diray ciidanka dabdamiska oo xubin waayey ka mid ah xubnihii aada ugu firfircoonaa
هاي سبيري مانت اللي حكوا حقين كيف أشوفها عند بديمسك هير قرن سدوا كلنا بيشد هير قبل يخس في مال عن باين يعني قلت حاسة قد ريا تقولون إن دليلتنا أي مش تتحدر يا يدنا كدر لها وحبي يذا قدر كتير هذا أنا بحي سبب لقاعدنا مش ذا تعلو تعسيدا كده بكل هادو قل كدم بالا لقوا بالسنة بعد عصر كاين العصر صلاة عصر بين مسجد مع قبل اللي قلت كان دونا عدي ما كان دنا إنسان ما كان تمام لقوا باقينا كل يوم كوجب الجبين يا يعني إن بحي مقدم بين دام خلاص ما يو إن بالضبط كل جاي العالية يبتال نمعول يبغى حلا هذا هاي حبي ها عليست كده لا هذا هاي إن هوشن هول كتلا قلمه هين لكن هذا نين عشر لقى قاتل نقدم إن شاء الله مركا سبريم انت حسيده جود ما درينا نين قالو هيا اسكن هلق سو قيب كفرحي ايل كاغا اصحابتا هذا يو قرابه داد ولا سودك ابك ذهب شيل سي اد سي فودو لعقو قدرتو مركا ادل سودك تو ابلكيشن كا ذهب شيل ايد لعك ديريسو استعمال كورك خدمه الان تا اي 3 فري او كو سهليا ان ستحت تشير او غوريه ايد لعك ديريسو ان وخدمه هلق قاده ذهب شيل هول فضيديها جمال يدي